السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلن توا عنا ونعكسن دا وضيالي دلهان تيمبا ملك صاد دفاع الدنيا كتشوك تان هالكن وتلفزيون كيستار حرون تي سجودة مجلة هرجيسا دا وضيال كسر دوادة وروحي دلك جودي هيسا يجودهم بعالم كمان نجسه قاري وركن وحيد لا سعوتين يهدي الله ودلر عليك نقضه أنا جا محمد فرح بلاه قد بدأ ورك يستار تي في وجود الكرون لنا وحكم دا guddiga looxil saayib ugu qoray wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland ayaa ku dhawaaqay go'aan lagu soo afjaray murankii buugaasi ka taagnaa wasiirka maaliyadda Soomaaliland waxa uu horyimay golaha baarlamaanka Soomaaliland isagoo hor keenay odoraska miisaaniyadda sanadka 2019ka barnaamijkii xukuumadda Soomaaliland ay ku dhawaaqday shaqo qaran ayaa imtixaankiisii looga fariistay gobollo kala duwan oo ka mid ah gobollada Soomaaliland. Waddan xumo ka jirta xeebaha gobolka Awdal iyo shirkada ciidda ka dhoofiya Soomaaliland ayaanu warbixin idin ka haynaa. Wararka caalamkana waddanka Denmark oo sharci cusub ku soo rogay qaadashada sharciga ee dalkaasi gaar ahaan dadka muslimiinta intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka Star TV ugu doorka roonle intaanu gelin qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadar xayeysiisa